meeshaan caawa marka waxaad ku ogaateen documentska somaliland inuu yahay mid ka wanaagsan documentska somalida inteeda. bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. isku soo noqod wanaagsan asxaabta qaaliga ku xiran youtube channelkan facebookkan iyo qof walba videogan gaaro dhammaantiin kulligeen idalkeen walaalahay qaaliga aan jeclahayo waxaan idinku soo dhoweynaya samraagi adaarad youtube channel daarad facebook intaba walaashayda ama walaalkayga soomaaliyeed intay marka kugu horreysay aad arkayso videoskeena muuqaaladeena iyo wareega barnaamijyadeena insha allah waxaan kaa rajaynaynaa inaad videoska like gareyso, share gareyso, channelkan soo subscribe gareyso, commentina inoo reebto insha allah haddii laad maddaad inayso wax talaa ama tusaale ama xitaa aad su-aal qabto waxaan isku dayi doonaa waqtiga ugu dhaqsaha badan inaan su-aashaad uga jawaabno. runtii aad ayaan waxmahay, wax badan ayaan channelka ka maqnaa, saxaab badanaa su-aalihi soo weydiinaysay, runtiina duruuf unbaa jirtay ama sabab aan uga maqnaa ayaa jirtay, inkastoo aysan ahayn wax xun haddana sababo kale ayaa jiray. Okay, asxaabi, waxaa jira video aan maalmahan oo dhan madlinayoon lahaa, ma beri aad samaysaa, ma maantaad samaysaa, ma caawaad samaysaa, xillimaad samaysaa aan lahaa. Videogaas waxaan rabay inaan uga hadlo, aan caawa ugu hadli doonaa insha allah haddii laadmo, saddex qodob ayaan uga hadli doonaa insha allah haddii laadmo. Si guud horta marka hore waxaan uga hadli doonaa processka oo maro green card loriga loo maro step one ilaa stepka ugu dambeeya ayaan rabaa inaan si guud dul maro. intiina badan waa taqaaniin, laakiin asxaab badan oo nagu cusub ayaa jirta. sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka lagu galo green card loriga lagu galo ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo aan weliba tusaalooyin idinka siiyo. sidoo kale waxaan rabaa inaan si detail uga hadlo caawa insha allah haddii laadmo documentska soomaalida ama credentialska soomaalida. credential is documents waxaan ujeedaa shahaadooyinka dugsiga sare, recommendation letterska ay dadka loo shaqeeya usoo qoraan dadka u shaqeeya oo ay dhahaan calashaan. tusaale oo kale markuu qofku sheeganayo khibrad, laba sano khibrad shaqa uu sheeganayo, tusaale oo kale waraaq inaad kasoo qorto employerkaagi waayo ama qofkaad u shaqeynayso ma, marka waraaqdaas ruuxeedu documentska ka mid tahay, ayadana inaan ka hadalno ayaa rabnaa insha allah haddii laadno. okay, aan ku bilowna bal processka guud aan ku bilowna insha allah haddii laadmo. processka green card lorigu wuxuu ka bilowdaa inaad foomka xareysato, codsiga inaad xareysato, foomka codsiga inaad xareysato, aad tiraahdo oo aad informationkaagii, personal informationkaagii aad geliso oo aad tiraahdo waxaan ka qayb gelayaa bakhtiyaa nasiibka ayaan sanadkan ka qayb gelayaa. badanka anuu fiisaa bakhtiyaa nasiibka ayaan ugu wacaa. sababkaan ugu wacan waxaa waaye wax kale maahane, haddaad tiraa green card lorry, erigaas loriga ayuu micno badan uu leeyahay. tusaale oo kale waa bakhtiyaa nasiib soo maaha, waa qor tuurasho, marka meelo badan micnooyin badan uu maraykanku leeyahay. marka yaana taas hadda kusii dheeraanin, aan ku noqdo waa codsasha. marka hore codsashadaas ama foomkaasoo xareysaa wuxuu badanka inta badan sida qaalibka ah waxay mustaqbalka bedeli doonaan ma ogin, laakiin wuxuu bilaabdaa bisha tobnaad waqti ka mid a ayuu bilaabmaa, wuxuuna dhammaadaa bisha kow iyo tobnaad waqti ka mid a. badanka waqti fix garaysan maaha, labadaas bilood unbuu dhacaa waa la ogyahay, laakiin waqti fix garaysan maaha. ayagaa ku dhawaaqo september 15-keeda meelahaas ayay ku dhawaaqaan ay dhahaan green cardka xareysashadiisu wuxuu bilaabmayaa waqti hebel ayay dhahaan. okay, waa afar usbuuc badanka, marka afar usbuuc ayuu u soconayaa. sanadkan hadda wuxuu bilaabnay bishii tobnaad oo aan hadda ku jirno, bishii tobnaad hadda ku jirno shanteeda ayuu bilaabmay, wuxuuna dhammaan doonaa insha allah haddii laadmo bisha kow iyo tobnaad sideeddeeda. marka intaas ayaad u baahan tahay inaad xareysato. kadib markaad xareysato, resultiga waxaad helaysaa in lagu doortay iyo in kale, inaad guulaysatay maaya, guush waa wax kale, in lagu doortay iyo in kale waxaad ogaanaysaa bisha shanaad ayaad ogaanaysaa toddobadeeda insha allah haddii laadmo. marka doorashadaas waxa waaye, waxaa lagu doortay inaad broceska hore ugu sii socotid. harshan waxaa jira tallaabooyin kale oo kaa dhimanaa jiro ayay ka dhigan tahay, oo ay tahay inaad hore ugu sii socoto, mii fahmaysaa? tallaabooyinka waxaa ka mid inaad form kala buuxiso la yihahdo DS260kaas waxaad ku shubaysaa marka wixii informationkaagii oo dhan. kii hore oo aad ku codsanaysay waa warbixin iska kooban, tusaale oo kale waxaad tiri magacaagaad gelisay, meeshaad ku nooshaa aad gelisay, sidoo kale waxaad gelinaysaa waxbarashada heerka aad marayso, shahaado cidna ku weydiinayso marka hore, intaas unbaad gelinaysaa soo ma, iyo xilligaad dhalatay unbaad gelinaysaa. igana raali ahaada haddaan boobsiinaya hadalka, waqtiga ayaan noo beeqaaminaya insha allah haddii laadmo. marka markaad intaas geliso, foomka labaad ee aad buuxin doontahay waa foom dheer, waxbarashadaadii iskuulka aad ka baxday, magaciisii aad gelinaysaa, hadda cidna kuma weydiinayso marka hore, waa foomka markii aad ka baxday, markii selected ugiraa lagu doortay, kadib aan ka hadlayaa. foom dheer waa marka waxaad gelini doontaa insha allah haddii laadmo iskuulladii aad kasoo baxday, meeshii 16 sano markaad jirtay ilaa hadda meelihii aad ku kala nooleed, boorama aad 6 sano ku nooleed waa inaad gelisaa, boorama
bishaas ila bishaas aan ku noolaa, Hargeysa bishaas ila bishaas aan ku noolaa, Uganda bishaas ila bishaas aan ku noolaa, Kenya bishaas ila bishaas aan ku noolaa, waa inaad mid mid u sheegta hadii ay yihiin wax ka badan 1 month hadii yihiin. Sidoo kale meel walba oo aad ku nooleedna waa inaad ka haysataa waraaq dembi la'aan, inaad wadankaas dembi kasoo gelinayso qof dembi la'aan aadan ka ahayn. Okay, markii intaas marka marayso oo aad waxaasoona soo aruursato, waxaa lagu qabanayaa appointment ya lagu qabanayaa. Marka waxay kaa rabaan appointmentiga 14 beri ka hor inaad caafimaad marto, aad check-ups ku sameyso. Check-upkana wadan kasta waxay leeyihiin meelo ay approve gareeyeen ama ay ku cayimayaan. Waxay ku leeyihiin calashan tusaale oo kale websaydada ay ku qoranta waa isla arki doonaa insha allah haddii laadmo mail hebel iyo mail hebel iyo mail hebel iyo mail hebel bisan aaminsanaha ayay ku leeyihin. Soomaaliya marka ma ku jirto, Nairobi, Ethiopia, Djibouti way leeyihin, laakiin Soomaaliya waa inaad ka baxdaa markuu kuu soo baxo selected aad noqoto. Okay, markaas kadibna interviewga ayaad maraysaa. Interviewga mid walba talaabo walba detail ayaan u hadli doonaa insha allah dilam, laakiin waa idin guud maraya un hadda maadaama aanan waqti badan aan haynin. Marka aad calashaan waxaas oo aad samayso interviewgaad maraysaa, kadibna fiisiyaa lagu siinayaa laduu laba asbuuc kadibna waa calashaan Mareykanka ayaad imaanaysaa insha allah dilaadmo. Wixii kaloo detail waa ka hadli doonaa insha allah dilam. Sawirka kuusoo haray, sawirka aad ku gelaysaa waxaad u baahan tahay shuruudo yar un inaad buuxiso. Walaalayaalow, photoshop horta ha gelinina oo sawirka photoshop ha ka dhiginina. Midda kale, derbigu waa inuu cad yahay oo milk white caadi ahaa sida kan oo kale hadda oo meeshaas oo kale, waa inuu wixii cad yihiin oo milk white caanu sidii cad yihiin oo kale, waxa ka dambeeya derbiga ka dambeeya inuu cad yahay ayaa la rabaa. Okay, waa shuruudda ugu muhiimsan. In dhagahaaga tusaale oo kale saas oo kale aad tahay oo indhahaagu muuqan karaan ay furan yihiin, tusaale oo kale indhahaagu furan yihiin, dhagahaaga wax yar la arki karo, afkaagu wax yar uu saas u furan yahay, unbaa laga rabaa. Okay, markuu saas yahay sawirku, shuruudo kale waxba kale ha raadin. Barnaamijaa la geliyaa, bentsko kale la iska geliyaa, 600 oo lagu dhuftay 600 ayaa laga dhigtaa bis. 600 oo lagu dhuftay 600 ayaa laga dhigtaa, kadibna hore ayaa loo socdaa. Sawirku waxba ha isku daalinina, dad badan oo dhahayaan arkay sawirka lagu dooro waaye, saana ugu dhacday sawirkaanayto cidna ma u baahnaba. Selected markaa noqoto kadib wixii ka dambeeya sawir kale kaa rabi doonaan oo calashaan 3 sawir inay yihiin umaleyna ayaad geyn doontaa, kuwaas ayay fiisaha kugu soo saari doonaan, hawsha oo dhan kugu socod doontaa insha allah hadii laadmo. Marka sawirkuna waa sidaas. Waxaa soo haray documentska Soomaaliya dowladda Mareykanka waxyaaba badan ayay ka qortay insha allah hadii laadmo, waxaana rabaa inaan ka tuso websaitekooda. Marka soo raaca insha allah hadii laadmo, waqti badan ayaana lumin. Biilahi alkariim. Okay, asxaabta qaaliga, insha allah hadii laadmo markaana waxaan fiiri doonaa isla arki doonaa documentska Soomaaliya dowladda Mareykanka sidii u aragto. Dad badana war isla daba socda qaarkood leh documentska Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, macnaha maxaa dowladda wasaaradda arrimaha dibadda dadan arkay wasaaradda arrimaha dibadda haddii soo tasdiiqiso waa calshan dowladda Mareykanka way aqbalaysaa. Interview waad ku mari karaysaa, anigu ilaa hadda kuma mari karaysid iyo waad ku mari karaysaa, laakiin waa isla arki doonaa websaitekooda oo kan ah, websaiteka weyn ee dowladda Mareykanka ayaan isla fiiri doonaa insha allah hadii laadmo. Okay, marka hal mid ayaan idiin sheegi lahaa, marka qof wax kuu sheego wax inuu ku tusaa wanaagsan, waa calshan ku yiraahdo dowladda Mareykanka saanay leedahay dadkii sidaan uu leeyahay khabiir hebel saan le inuu wax ku tuso document ku tusaa wanaagsan. Ha iska qaadan, Soomaalidu waa consumers, wax walba loo sheego waa iska cunaan. Okay, marka sidaa ha noqon, websaiteku hadda kii weynaa waaye oo dowladda Mareykanka kii DV-ga laga xariisanaya maahan, ka DV-ga laga xariisanaya insha allah hadii laadmo. Hoos ayaan kugu dhaafi doonaa comment sectionka, ayaan waxaan kugu dhaafi doonaa lifaaq ahaan, marka halkaas ayaad kala socon karaysaan. Kan waa kan weyn, DV iyo waxaas oo dhan kuma xirna, waa kan weyn oo baasaboorada dadka international travelerska adduunka u safro kale, tusaale ay dowladda Mareykanka xogteeda ka qaataan, emergencieska meelaha lagu soo dhejiyo, informationka waxaad ka helaysaa safaaradihii warbixinadoodii, waxaan odhan meeshaan ku yaalaa. Okay, marka anagu hadda what are we interested in, maxaan anagu hadda xiiseynaynaa fiisiyaasha noogu dhuf. Okay, ilaa websaiteku waa weyn yahay idinle, marka fiisiyaashii warbixinadooda waa kuwaan hoos ku qoran. Ma tourism visa rabtaa and visit, ma business rabtaa, ma employment rabtaa, ma state and exchange ya, ma qof immigration soo sameynaya sida diversity visa ama green card loo riga, waxaas oo dhan. Okay, marka meeshaan ugu dambeysa ee ku qoranta waxaad ku dhufanaysaa US visa reciprocity and civil documents by country, calashan wadan walba documentskiisa iyo dowladda Mareykanka sida u aragto noogu dhufo. Marka waqti bayaana lumin insha allah hadii laadmo. Marka inta ayaad imaanaysaa waxyaabo kale uu ka hadlaya inta ka soco document yaan nagu hadda interested ku nahay. Wadanka Soomaaliya xarafka ugu horeeya maxaa waaye? Waa S. Okay,
أستا مركز صومالي وكل عرادين هذا صومالي ولا كرادين وتا صومالي وات لا من أول فتي مركز أنت ما تمركز ودن كي إنفورميشن كي سي وحبوك وشي جاي علشان أنت أنا ما بهندو علشان هذا واحد بدن إن وما بهند لكن أنت ما دوكيومنتس كانوا صعنا صوما دوكيومنتس كانوا صعنا أوكي مركز أنت ما جنرال دوكيومنتس بيرث ديث وحاس ورنا ماريج سيرتيفيكيت ديفورس سيرتيفيكيت وحاس ورنا صرفيرينا اوكي مركا ميشاني ما تتصالو كلا جنرال دوكيومنت تيك بروكروف جنرال دوكيومنت مركا كلو فتوان ان سو دوويو سيدان اسكولا اخرنا وران ان سو دوويو سيان اسكولا اخرنا اوكي دولت مرايكنكو جنرالي مخي كان ميسنت هي ان دوكيومنتس كسوماليا كان نغديج مينيمايز انا من ماسك ديو مينيمايز واكنا اوكي سو واكن أصل آخر من دولة مرايكنكو generally عم سيكو تهان محيكا عم سنتا دوكومنتس كسومالي although the United States formally recognizes the new government of Somalia on January 17, 2013 ماشي محقوق there is continues to be no recognized competent okay competent civil authority to issue civil documents the government of Somalia ceased to exist in December of 1990 aya meesha qorna soo ma aan war ka soo koobo hadii english kala hada dadka qaar ee english ka min aliga yaa waxa ku qoran inkasta oo dawladda mareekanku aqoonsan tahay dawladda Soomaaliya markii wixii laga bilaabo markii laga bilaabo January 2017keeda 2013kii laakiin ma jiro ay ku leeyeen civil authority ama معناه محل الدولد أما معناه محل الدولد خاصة ومعناه محل الدولد خاصة دوكيومنتي صار صارة أو لشكوها لين كرا أو صار صار كرتا سيفل دوكيومنتس سيد الشهادوين ك يوحى صار نصار صار كرتا مركز دولد سومالي وحي علشان بربرتي ليه 1990 وحي كدم بيع علشان اللي سأقوم صنع يكون شيء جاي أوكي سومالي دجال كده عايز وحاس يلعب لعب كاس إيه علشان شيء جاي كدمنا دجال كاس عايكو أوجز aya waxa documentski wa la destroy gree oo dadka ayaa xalashaan baabiyay kuwi aan la baabiina dad shakhsiyaad ay gacmooda ku jiraan ayaa marka wax lagu kalsoonaa karma halkaas ayaa joogta haquusan waxa ku dhayn Soomaali documentski Soomaali ma aqoonsanin waayo documentski wa la burburiyay ama recordski wa la burburiyay meeshii waxa la jiray intaan la burburinna shakhsiyaal aan lagu kalsoonaan karin ay gacantooda ku dhamaadeen Soomaa marka laakiin wali إلى جوجا إن شاء الله دي لأن ما حقوسا أوكي مركا ماشان نماتو ما حقو قرن تسالو كله وحن كهر لا يعني عن فيديو كسو سمي إن أي في عن تاي دوكيمنتس كما كات كنستو إن وعد وضطات سفارة مريكن كا انترفيو ولا سعة تود جرين كارلور رتاي وحكو وناكسن ولا على وحكو وناكسن إن على شان لوير لمرتو لوير كاس وحكو سمينا وكو تحقيق جنايا تدو على شان دار كا جسو قرايا وربحنو كا جسو قرايا ماشان يكو قرن تاي hadii qof dhifto salo kale affidavit of birth ee darashadii aad baheysan ba taariikhdi wixii aad haysan waxa waa dad la yaqaano oo adiga qaraabo kulaa inay dhaartaan oo yiraado calaashan salo kale marka aad tahay maxamed maxmuud maxmed marka aad tahay salo kale aabaha kale la dhaariyo yiraado aabisa saana inuu meesha taga qasabna ma runti aniga baa soo sameystay aabihiina ma joogin adeerkeena ma joogin okay marka qofka ayaa u tageysa qofka marka uu tagti kadib asagaa jahku bixinaa shaada di mashaad sidoo kale laakiin meeshaan u socono ayaan waxbaan idin tusayaa okay commentiga qaybta commentiga waxbadan aan idin sheegi jiray mar walba aan idin jiray in Somaliland dadka reer Somaliland ayaan arintan ay qosayda reer Somaliland documentiskoodu ayagu hadii documentiga qaataan oo ay meesha la tagaan oo dhaartaasna ay marsiiyaan waxay u badan tahay in documentigoodu soconaa sida 90-80% waxay u baahan tahay in dokumentigeeda la aqbalaayo waa dawladda Mareykanka dokumentigooda ama dokumentiga Soomaaliland way ku kalsoon tahay hadda jaamacadda Cumuud ka soo baxday haddii high school uga soo baxday macnaheedu maxaa la lahayay Soomaaliland uga soo baxday waa dokumentiga Soomaaliland waxaa adag xitaa in la fabricate kareeyo way adag tahay runtii oo calaashaan wuxuu ku socdaan nambarhee ku socdaan wixii waa la ilaaliyaa laakiin muqdisho tagto high school jaamacad waxa rabta geheer jaamacadu uma dadka sameysa kareysa waa moduksoonahay taas okay marka meesha maxaa ku qoran oo Somaliland commentiga meesha commentiga fiiri autonomous region
of Somalia known as Somaliland has a better system of record keeping. Okay, marka meeshan waxa leedahay maamul goboleedka in hayay arkinina wax qalad ay arkina reer Soomaaliland wax meesh ku qoran ma sheegaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Somaliland waxay leeyihiin record keeping ka wanaagsan in kan Soomaaliya inteeda kale kan Soomaaliya inteeda kale hadii applicantiga qofka wax apply gareynayaan ka hadlaya hadii applicantiga ama macnaheedu waxa la hayaa qofka meesh iska soo jeeda oo calaashan oo heesto document oo meesh iska imaad iyo heesto and haye from this region hadii oo heesto they should submit a copy of that document in addition to his sworn affidavit waxa dhan ay ku sayda marka meel kasto ku dhufato sala kala hadda inta ku dhufato kale inta hadda ku dhufato kale mid kasta document kasto aad ku dhufato comment kasto wala socda oo dawladda mareenka ayaa lifaaq asraacinaysa dawladda een maamul ismaamulka Soomaaliland hadii aad document ka haysto ay leeyeen calaashan islaamka Soomaaliland hadii document ka haysto een oo intaad meesha tagto lawyer u tagto hal lagu soo dhaariyo copyna ka keen ayadiina keen calaashan wixii yar inaad isku wadid keen mid kasta ku dhufo abortion identity card saaro kale dadka kaararka qaxootiga haysta sidoo kale waxa wanaagsan inay qaataan kaarka qaxootiga hadaa haysto hore u qaada ku qoran meesha ana available hadii oo qofku heesto kaar ku xooti hadii oo heesto waxa lagu yiri soo samid gare ama keen ayaa lagu leeyahay mi fahmisa okay police court prison court sidoo kale hadii lagu xiray ama xabsi lagu galiyo kala tusaale kala Soomaaliya iyo Soomaaliland intaba available ma aha oo calaashan qof xabsi ku jira inuu calaashan meeshan documents code ma bal heli karaa passport kala meeshan waxa ku qoran passportada ayaga lama saaro passportka Soomaali lama saaro asaga lama saaro calaashan fiisa laakiin waraaq ahaan lagu siinayaa marka documentiga maxaa ka fahanteen documentiga waxaa ka fahanay in calaashan kan Soomaaliland oo rajo fiican yahay oo wanaagsan yahay marka dad Soomaaliland ka soo jeedo waa rajo wanaagsan yahay adleeda oo documentiska Soomaaliland dawladda Mareykanka officially ma dhahayso calaashan waan aqoonsanahay ma dhahayso sababtaysan u dhahayni waxa waaye waxay noqonaysaa dawlad ahaan inay aqoonsadaan ayagina laakiin waxay dhahayaan maamulkaasaytu wuxuu leeyahay better record keeping oo ah in macnaheedu waxa la hayaa record kooda iyo waxa haystaan iyo documentigooda haystaan oo valid yahay oo inta kale uu ka fiican yahay ayay sheegayaan marka hadii aad haysato document noocaas ah noole imow asagii iyo macnaheedu waxa la hayaa waraaqdii aad ka soo sameysatay lawyerka safaarada Ethiopia sidoo kale warbixinaan ka haya laakiin fiidiyowga yaraaday insha Allah hadii laan maayadana waan soo dhigi doonaa khair baa inii dhaafay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu hal maamulina inaad fiidiyo si shar garaysaan laa garaysaan sidoo kale channel soo subscribe gareedan biidnaal kariim wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu